Milatariga Soomaaliya qaybta 72-aad oo kaashana ayaa ciidanka deegaanka ee loo yaqaan Macawisleyda ayaa waxay howlgal la qorsheysan Kanadaan Al-Shabaab ay ka sameeyeen deegaanka ka tirsan gobolka Hiiraana. Deegaanada ciidamada ay ka sameeyeen howlgalka ayaa waxay sheegeen in dhammaantood ay la wareegeen halkaas oo horey uga sugnaa Al-Shabaab. Deegaanada ay sheegeen in ciidamada ay la wareegeen ayaa waxaa ka mid ah Teedan, Raqso, Xasan Raqay, Sulmo oo dhammaantood hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraana. Intii uu howlgalka socday ayaa ciidamadu waxay sheegeen in Al-Shabaab ay isku dayeen inay iska caabin sameeyaan, balse ciidanka uu isku dayay in uu ka hortago ayna dhammaan mariyeen goobaha ay gacanta ku dhigeen cagta. Waxaana sidoo kale ay sheegeen intii uu socday dagaalka in ay dileen xubno dhowra oo ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena ay soo qabqabteen dad fara badan oo loo aqoonsaday inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale ay sheegeen dadka la dilay inuu ka mid ahaa horjoogihii Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaankaasi oo lagu magacaabayay Maxamed Waheliye Waasuga, sida uu warbaahinta ciidamada qalabka sida u xaqiijiyay taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed General Maxamed Tahliil Biixi oo howlgalkani hogaaminayay. Dhinaca kale, taliyaha ayaa waxa uu mahad celiyay saraakiisha askarta naftooda u huray ee ciidamada qalabka sida iyo bulshada deegaanka oo horkacaya maamulka gobolka Hiiraana. Waxa uuna taliyaha sidoo kale sheegay in ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab inta gobolka Hiiraana ay kaga sifaynayaana. Maryan Cali Nuur Maariza, CBA TV, Muqdisho.